wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa shirkadda DP Well kala wareegay 4 celbiyood oo shirkaddaasi ugu deeqday magaalada Berbera oo qayb ka noqon doona ceelashii hore magaalada uga cabi jirtay munaasabad loo qabtay kala wareegida ceelashani oo ka dhacday hotel Lemo waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin mas'uuliyiinta gobolka saaxil degmada Berbera xildhibaanka kamid golaha deegaanka maareeyayaasha degmada Berbera iyo haamaha shidaalka qaybaha bulshada magaalada Berbera waxa ugu horeyn munaasabadani hadal ka soo jeediyay oo faahfaahin ka bixiyay mashruuca iyo muddadii uu soo shaqeynayay maareeya wakaaladda biyaha Berbera Axmed Aadan Ismaaciil mashruucan maanta aan gaarreynaa runtii waxa weeye mashruuc ay fulisayso horay u sheegay shirkadda DP Well mashruucan muddo sanad ka hor baa la bilaabay mashruucan runtii wuxuu ka kooban yahay 4 ceel oo cusub kayfiyad iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa 6 kilomitir meel u jirta ayaa connection baabkii la soo dhigay maanta runtii waa inoo xiran yihiin biyihii waxaan jecelahay maanta inaan sii deyno biyihii oo ku sii deyno magaalada mashruucani wuxuu nagu soo kordhiyey marka loo eego biyahaanu haynay 60% buu kor u qaaday biyihii aynu haysanay hore waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu ka qayb qaadanaynaa in biyuhu aanay naga dayacmin mas-uulka shirkadda DP Well u qaabilsan dekadda Berbera Subachai ayaa isaguna ka hadlay ujeedooyinkay ka lahaayeen mashruucan ay ku ballaarinayaan biyaha Berbera. The objective of this project is to increase and improve water supply in Berbera and also provide clean drinking water for the local and livestock in the region. Maareeyaha hay'adda dekadaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Xasan MBC iyo siyaasiyiin xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka guurtida wakiilada oo iyaguna intii munaasabadu socotay hadal ka soo jeediyay waxay shirkadda DP Well ku bogaadiyeen taageerada ceelasha biyaha ee ay maanta wasaaradda horumarinta biyaha ku wareejisay. Mashruucan oo ah mashaariicda aadka loogu baahan yahay maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad dadku markay biyo helaan ayay wax qabsan karaan biyo la-aan waxba ma soconayaan runtii dadaalka faraha badan ee wasiirka iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu geliyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay halkaa ka sii wada iyo maaragtay sidaha biyaha ee gobolka iyo wuxuu ahaayee maareeyaha biyaha gobolka iyo dadka la shaqeeyaaba waad mahadsantihiine halkaasu ilaahay horahay nooga sii wado iliba qaybta dhalinyarada waxaan u sheegayaa hormaareeya dhalinyarada aynu ilaashanno oo ilaa odayaasha inagay sii riixaynaa haddaynu ka meel riixno odayu baa mugiin ma doonay inaan isafgaranayn tee inaa saqda dhaxaynu kacsanana aynu ilaashanno aad iyo aad baan usii wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa inta badan waan ku arkaa Berbera isagoo hawlo shaqo u socda ama bari u socda dadaalka wasiira ka daalin wad socdo runtii ismaan lahayn anigu biyihii turkigu ka tegay dowladka turkiga ka tegay ayaa maanta DP Well iyaduna aan dalka dee shirkad inagu soo dirtay oo dibadda ka tima ahayd ayaa ballaarintaasi waxaan ismaan lahayn Berbera oo wax badan aynu ku toosanayn waxaan saarintaa horaa looga soconayaa laakiin maantana ilaah alxamdulilah ilaah waa mahad leh haddii aynu 60% iyo ballaarinta magaalada maanta lagu guuleystay waa inaan xil yeesho shirkadda DP Well oo hoteelkani wuxuu ka fog yahay meelaha biyaha wanaagsan hela iminka runtii karti badan iyo dadaal badan oo maareeyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka wuxuu ku jiraa meelaha biyo wanaagsan baan runtii helaa xilliyadana buudo ma lahayn waxa aynu halkaa ku gaarnay horan ay ugu sii soconnay qeyrkay ku gaarnaa uu yahay in nabadgelyada la adkeeyo runtii berberiyaha hoyga nabadda waxaan ugu celinaynaa in cadow badan baynu leenahay aan nabadgelyada la ilaashanno ayaa nooma hadlaqaynaa haddaan nahay madaxdii heer degmo ee magaalada Berbera waxa kale halkan uguma hadlaqaynaa shirkadda DP Well oo maalgelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay noo suurtagalaan rakibaadan iyo dhamaystirkan iyadana aseenaynaa DP Well oon runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayno
maxaan ku dhahdaa ballaarinta biyaha oo hadda soomaaliyeed noo sheegayay ay kordhinaysa biyihii magaalada soo galay 160 taasi ay tahay inaanu wax badan ka raysan doono. Waxaa kale oo wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo munaasabadaasi soo xiray waxa uu tilmaamay in mashaariicahan ay shirkadda DP Well ku ballaarisay biyaha Berbera markii uu wasaaradda la wareegay gobollo kale loo waday, balse isagu ku soo celiyay in Berbera biyo ballaarinta koobaad ay ka sameyso shirkadda DP Well. Eelashan aad maanta aragtaan, dadban baa ku faraxsan, laakiin eelasha aad maanta aragtaan iyo mashaariicda waxaan ka soo celiyey iyadoo gobollo loo qaybiyey. Waxaanu aqoonsanahay inay Berberi ka mudan tahay marka loo eego kuleylka iyo dabeecadda ka jirta inay ka mudan tahay degmooyinka kale. In dadku aanay ku noolaan karin, socon karin, awoodi karin, raadsan karin biyo u jira 7 kilomitir ama 6 kilomitir,